wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur oo maanta ka hadlayay munaasabad ka qabsoontay magaalada Muqdisho ayaa fariin gaar ah u diray madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed kuwaas oo ka dalbaday inay ilaaliyaan shuruucda wadamarista ee caasimadda isagoo sidoo kale ciidanka booliiska u soo jeediyay inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka caasimadda iyo ilaalinta sharciyada kala duwan ee ilaalada wadooyinka caasimadda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u baahan yihiin shuruuc la jaanqaadaysa xaaladda ka jirta dalka, gaar ahaan caasimadda oo ay ka jirto saxmad badan. Waxa uuna sheegay in halbeeg loo yeero ciqaabta uu marayo shaqsiga sameeya qaladaadka la xiriira xeerka wadamarista dalka. Maxamed Raxiim, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, General Xijeer, taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, agaasimo ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, dhammaan sarreeyaasha saraakiisha saraakiil xigeenada alifleyda iyo dableydaba, waa salaamantihiin. Salaan kadib, farxad ayay ii tahay runtii inaan xaruntan oo maanta wax badan iska bedeleen sidii ahaan jirtay waxaan xasuustaa. Hadda ka hor mar ayaan soo booqday, maalintii aan soo booqanayay maanta farqi aad u ballaaran ayaa u dhexeeya. Runtii guud ahaan waa u hambalyeynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hormuudka u yahay General Xijeer, gaar ahaan waxaan u hambalyeynaa General Bishaar oo runtii la yimaaday aragti cad oo ku aadan hoggaanka iyo qaybta guud ahaanba sidii loo hagaajin lahaa loona hormari lahaa. Dabcan waa u hambalyeynaa, waana bogaadinayaa asiga iyo saraakiisha iyo ciidamada la shaqeeyaba. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in uu General Bishaar soo bandhigay aragtidiisa ku aadan mustaqbalka ama sanadka iyo sanadaha soo socdaba sida uu jeclaan lahaa inuu u ekaato qaybtan. Qofku marka uu leeyahay ama uu garanayo uu og yahay hawsha hortaal, waxaad moodaa waa fududaha ama u sahlanaanaysaa hadduu helo kaalmo ama ha ahaato kaalmo isagu uun si shaqsiya u raadsada ama mid uu ka helay hay-adaha asiga la shaqeeya intaba. Laakiin asal waxa qofku inuu garanayo horta wax uu rabo ama howlaha hor yaalle horutabinta leh. Dabcan sidoo kale caqabadana waa uu xusay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaan madaxda dowladdu ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaan aad u ixtiraamin shuruucda wadamarista. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda wadamarista. Dabcan marka la leeyahay inay ixtiraamaan shuruucda wadamarista, macnaheedu waxay tahay inaad hagaajisato gurigaaga. Gurigaagood hagaajisatana adiga unbay ku anfacaysaa. Laakiin haddaad maalinna ka soo gasho daaqadda, maalinna derbiga ka soo boodo, adigu ma guriga kaa fool xumaana? In marshabiyeedka la jiiro, inaan saad aan saadkaagi ahayn la maro, marna sax maaha. Dabcan haddii madaxdu saa u dhaqantana, waxaad garan kartaan shacabkuna dee wuxuu ku daysanayaa madaxda waxaa la rabaa inay tusaale noqoto. General Bishaar wuxuu tusaale u yahay qaybaha iyo hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaa inay ku daysan doonaan oo tusaale wanaagsan u noqon doono oo u bilaaban doono tartan ku aadan horumarka talis walba meesha uu madaxda ka yahay ama mas-uuliyadda loo egmaday. Waxaan runtii bogaadinayaa General Xijeer inuu intaasoo jeer soo booqday, intaasoo jeer shahaado sharaf siiyey, intaasoo jeer si babliga u sheegay shaqada aadka u wanaagsan oo General Bishaar qabtay iyo cid walba shaqo wanaagsan qabatay. Waa kugu bogaadinayaa waa wax wanaagsan qofka yacni waa dhiirigelin runtii aad u wanaagsan, ama waxaan dhihi karnaa waa waxa ugu yar ee loo samayn karo qofku markuu shaqo wanaagsan qabto. Sidaasi lamida waa jeclaan lahaa in sida General Xijeer uu siiyo shahaadada, madaxda qarankuna ay siiso abaalmarin sidaasoo kale ah General Bishaar, iyo cid walbo qabatay shaqo sidaan oo kale loo arki karo ama loo dul istaagi karo. Caqabadaha kale oo u sheegay General Bishaar waxaa ka mid ah shuruucda oo runtii duugowday oo aan dhihi karo 1962 shuruuc la ansixiyey wax badan ayaa ka dhiman.
waxaan ka codsanayaa baarlamaanka 11-aad inuu tixgeliyo inuu wax ka bedelo shuruucda dalka, gaar ahaan tan ku saabsan hay-adaha amniga oo ay ugu horeyso shuruucda uu xusay ama uu soo bandhigay General Bashaar inay u baahan tahay in wax laga bedelo. Waana runtii wax xaqiiqa ah. Dabcan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin, waxay jecel yihiin inay ku shaqeeyaan sharci. Haddaynan haysan sharci ay tix raacaan, gacmahay ka xiran yihiin. Hadda jeer waxaa aada loo baraa inay shuruucda ixtiraamaan. Haddii aysan haysan qodob sharci ah oo ay tix raacaan ama ay u cuskadaan, waa adkaanaysaa inay fuliyaan, ayagoo arki karana in ma garanaysaa shaqadii loo baahanyay in la fuliyo. Haddii aan u arko arrin ganaax la ii ganaaxayo inuu kun shilin Soomaaliya waa iska karoos garaynaa meeshaan doonaa iska maraha. Bishii markii lagu soo dallaco maalin walbaba khaladkan galaba 30 kun shilin Soomaaliya markii lagu soo dallacaa iska bixina. Laakiin dee sax ma ah, 10 kun shilin Soomaaliya xilligaas qiimo ayuu lahaan jiray aada u ballaaran oo hadda dee aan dhihi karno isku qiimo maaha xilligaasi xilliga. Laakiin waxaa saxa in qiimo saxa loo sameeyo oo booliisku ku dhaqmaan. Waxaan rajaynaa in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka kaalmayn doono inuu horgeeyo shuruucdaas baarlamaanka 11-aad. Dabcan wasaaradda amniguna waa ay kala shaqeyn doontaa. Mar labaad waa mahadsantihiin General Bashaar adiga iyo saraakiisha kula shaqeysay ciidankaba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa General Xijaar oo dee hoggaanidin kugu ahaa oo markii horena kuu soo xulay, intii aad joogtana kugu kor joogtaynayay kuguna dhiirigelinayay, intaasoo abaalmarin iyo shahaadooyinna ku siiyey, shan jeerna ku sheegay. Intaas waa abaalmarin kale. Mahadsanid. Waxaa munaasabadda goob joogahaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo sheegay in ciidanka booliisku ay dadaal badan ku bixiyeen sannadihii la soo dhaafay sidii loo horumarin lahaa adeegyada kala duwan ee ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu hoosta ka xariiqay in la dejiyey qorshaha 4 sannadlaha ee lagu shaqeynayo 4 sano ee soo aadan, islamarkaana ku aadan hannaanka nabadgelyada waddooyinka iyo guud ahaan xeerarka kala duwan ee ay tahay in ciidanka booliisku ay ku maamulaan amniga waddanka. Xulin dhacda Siibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.